الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. دمان قالوا وينها وكان كبر قدر حمنا كلا شركة نجرة كسوق يبقى شيء أنت يعني إذا جسنا ساعة دوتوا عط كي جمغل دونتا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شركة نجرة ما تروح كسب سنة يا حربان أنا عفر qodob isdul taago mid markiisa kan koobaad waa maqaamka gobolka banaadir ee doorashada inay qodobka labaad inay xilligeedi ku dhacdo ah iyo hanbaliyeynta galmudug talaabooyinka hadda wax ku oolka ay qaaday iyo cudurkan masiibada ku noqday adduun weynaha inaan baraar junior ka tilmaamo intaan u gelin waxaan rabaa inaan dadweynaha sida gaarka ah nolosha soo xariira oo مر والبابا كعبان أيام محاد وحقوقه ويدين وعام مستين مركز ودي سقف ككلاس وهذا ترى هذا هذا معك سوانت عقولي قريبا كتشرنا كمان بحنو استي هون بانا هذا أنا والله تغيي وهاوش عن قوانينه برهروجين تنو عاس قيبت هذا كله إنه حيرادة عذر كات الدنيا كذا قبصة أيام كحيرانة هاي وحنو راعي رمضان كي يسوق علي هاوش قلوه قوانين يعنى waa shir iyo nabadeen iyo isku imaasho ayadina waxa xanibay waxa idinkeen xanibay marka walaalaha waxaan u sheegayaa hawsha diyaar baa loo yahay laakiin waxyaabaha soo dhacay dhacdooyinka ah in lala jaan qaado ayaa wanaagsan marka saas lagu raali ahaado maanaan shaqo maanaan ka aamusin waa la wadaa laakiin sidii ay u dhici jirtay baysan u dhacayn oo ahayd in xaflado waaweyn la isugu yimaado ma suurtagelayso waxa xanibay cudurka iyo waxyaabaha jira oo kale maqaamka gobolka banaadir cala masaarki baanu ka hadalnay ka horna waa dad badan baa ka hadlay kadib waa laga hadlayey laakiin wuxuu inaa hadal keliya noqdaan maahay ficil bay u baahan yihiin waxaan qabaa gobolka banaadir cid haakaratay baa in la haakaraday haddii dadkiisu is haakaraday iyo haddii dadkii mas-uuliyiinta haakaradeenba laakiin hadda way soo jeedaan dadkii way arkeen gobolka banaadir wuxuu la siman yahay caasimadda marka laga soo in macni tahay meeshii caasimadda soomaaliya ay tahay haddana maamul gaar sida maamulada goboleedyadoo kale inuu gaar u yeesho xaq buu leeyahay waa gobolka keliya oo cashuurta laga qaado dowladdu ku socoto meel kale oo cashuur laga qaado ma jirto haddana ayada ahayd inay ayagu dantooda iyo hawshooda ku fuliyaan waxay dowladdu maamul goboleyada oo dhan inay cashuur ka qaado oo ay howlaheeda ku socodsiiso laakiin hal gobol keliya inay u xayirnaado in cashuur laga qaado oo dowladdu ku socoto xaq maaha cadaaladna maaha gudoomiye gobol oo ka hadlay islamarkii maalinta isbuuca ku xigay xilka laga qaaday laakiin haddii sharciga nidaamka ah caasimadaha kale leeyihiin maamul goboleedyadu oo gole deegaan oo soo doortay ay jirto laguma degdegeen xuquuqda dadkuna u hadli lahaa markawaxaan leenahay waan soo jeedinaynaa waxaa dastuurka ku qoran chapterkiisa qodobkiisa koowaad cutubkiisa sagaalaad in dastuurka maqaamka gobolka banaadir ay ku qoran tahay oo weliba labada aqal ay go-aan ka gaaraan waa labadii aqal ma kuwa imaan doonaa ma kuwa hadda jooga aan ma cadda wax yar baa ka dhiman labada aqal barnaamijkooda xilli joogitaankoodii marka in dhaqaaq baa dhiman la dhaqaaqo aqoon soomaaliya aqoonta ugu badan baa gobolka banaadir joogta oo haddii laga tago labada aqal ayagu wax soo diyaarsan kara ama in la siiyo ogolaansho ah inay soo diyaariyaan dowladduna ay ka ducayso intay ula yimaadaan waa su-aalka nidaamka aan rabno inaan maqaamka gobolka banaadir uu noqdo dowladduna ay ka ducayso markaa sharcigii mariso laakiin waa la yeelayaa haddii sano walba looga tago 4 sano oo looga tago in loo fadhiyo ma qabo in dadku xaqooda raadsadaana waa dastuuri oo ay ka hadlaan marka aad baan u soo dhaweynayaa qodobka ah in la isku yimaado
أوغاس محمود أو علي أوغاس وكل واقع إن دتك قبل كبنادر أي تابنا يسوع إن يسكوي ماذا أقويان كذي وحجرت كذي أيضا واحد يبالي يشرين كهلان مغامك هذا نسود وينية إن دلودنا وحن ليه دي لهير هذا أيضا حل جب يري هاي هري هذا أنا ما قاعد أقول يا راتو إن تلعب لاقع هذا مقامك قبل كبنادر تاريخ بيقول نقانسة دولت ما قاعد بيقول نقانسة إن كدر ساتو دور شوين كبرهامش كده إنت أنا لجارين إن تلعب لاقع هذا وتدخل لاقع هذا إن أغلب قديم مسكح ده إنتي مليان سيد الدولت قبل هذا كله حق الله صار أيه إن أيضا حق الله صار وحوين باب بدل ملها نظام بضم با استبدل إيمان لها لكن قلب كسوح أنت بقول لي أنا يا استبدل كإيمان لها مركا شرر كأقويها كأي وحجرت قبل كبن هذا السكوي ما ذا أيان قاب كي سيدية كلاجها للدوران لكن اللي قدر قاقو أيان سوي شيء ديني نما أنت إذا هذا النقطة نقطة إذا هذا النقطة دور شذا كده واقدين قف تدور بكهله توم عبسيبة سيبة جرته أما وقت قد يرى هذا يعني مقع أيما مصبح صوماليد وكل هذا هاي إن حلقة دور الشادة لقاره إن ملحوينه أمام دولة دي شوكتها مركز سيد شرف له أي حلقة أورجيسه وها عبسيبة كاني داتكو أي أول وليان باشري إن دولة أي عبسيبة داتك كسارته سيدة أي هادة أقول لواقضي إن أي هوشة جلسوا إن سير دردر أو دبل لوج اليوم حل جديد لا دافن أو إيشان نقول دولد هدي شرته مد كأس تلمان نقول نقطة مدي وقت جديد دافسي صي إن شاء الله دي بتدورش هوسو قلها أو ما والله دورة أو والله جديد لكن حل جيان دافن هدي حل وكوفي اللاين دي تصور كحل جي بدل وهلا كوري السنة دي مدحوينه أما دولة دوشر له لكن حلقة إذا مرة والباب حلقة إلى اللحظة كي عبد الله عثمان بكوب اللابي إنه حلقة إذا كوب ريتشيو سيدي بينه كسعته فكأنه حان رجال إن إنسلا كسعته وعبسي ذا إيه والول كدات كقابة برشاد وقابته أي لقى سعره أنا أدوه من هذا علينية اسم ذلك كدعي دولة قبلات كجلمدو اسبدل موقال قرحان له او تلابدا او هدا لا قاداي انت باي ديله ففالو رجف عن دلنيا اي كم موقته اي ربينا ان حنبليه اي بوغادين ان افكا غولها هوغان خبر كده كو حدلايا ان سو جيديو ان ان امنيغا اسبدل كان لوو سميهي ان غول داغاميدكا ان لا سميهي هدا كدقاقيديده لا بلاباي مدحوينه او كدواقاي قورقوراي كدواقاي دكدا انو حوق ساريو هدي الى هي يرهدو انت بو وح رجف عن دليناي ايي تahay waxa rabaa inuu soo jeediyo bulshada reer galmudu dowladu wax ma qaban karto shacabka wax qabta marka in la dhiri galiyo dowlad goboleed urduna hada abuurmay إلى دقالاً أنا هيسن وحلاقة مرمرة إن جذها يدي بده وإنت لو استعجوا وحي عقل كتر كره وحي كتر كريا أقار وحي كتر كريا دقال إنتوا بين ويستعجان وحلاقة مرمرة إن لسكر وقصوا حضارة بنا إن سير دخسية هرؤو جارنا أقار وهي أرجن ماله أيه سواء رحت قلم دوك إن هو حقب سانكرتو وده الله بقول يلحقن ككيلومتره oo aan cidina ka kaalmin jeebkooda ayay ku dhisteen dhowr milyan oo lacag ah ayay geliyeen dekad bay dhisan karaan kaabayaasha dhaqaalaha oo dhan bay qabsan karaan biyo saacadaha looga dhargayay dadku in dawladdu wax qabato kaliya loo daayo ma aha dadku inay wax qabsan karaan bay arkeen asgarab taageen baan leeyahay waxaan rabaa inaan u gudbo cudurkan dadka afiye jira sibaa mudda gobolladeen
inay uga dhaga adeegayaan waanada ay dhaqaatiirta caafimaadku wasaaradda caafimaadku ay soo jeedinayso. Calayhi salaatu wasalaam nabigu wuxuu yidhi awrkaagana dabro, allana tala saaro. Tii waa inaga maqan, waxaan qabsanay keliya awrkaaga dabro. Dad badan baa nooga dhintay, weli looma hoggaansana awaamirta wasaaradda caafimaadka. Sidii baa la isku dhex yaasin yahay, maqaayaduhu u furan yihiin, wax walba la isugu dhow yahay. Waxaan rabaa inaan bogaadin u soo jeediyo. Dhab ahaantii dhacdo dhacday maalin dhaweed oo na soo gaartay magaalada Cadaado, in dad tiro badani ay si lama filaan hal mar u geeriyoodeen. Subaxii baa warku soo gaaray barqadii, isla galabtii dadka degan ama dadka Cadaado ka soo jeeday reer Muqdisho, isla habeenkii waxay diyaariyeen wax alla wixii daawo iyo qalab halkaa la geyn lahaa. Dowladdu waxay ka codsadeen wixii u qaadi lahaa, yani wasaaradda caafimaadka, madaxweyne Galmudug Qorqor, wasiirka koowaad Khayre, iyo wasaaradda caafimaadka. Waxaynu waa noo diyaariyaa, noo qaadaya, wixii noo qaadi lahaa noo sheega. Markaad wax la timaada wax lagu taraya, isla subaxii alaabtii waa la geeyey. Taasoo kale looga baahan yahay deegaan walba iyo goolba Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, haddii cillado noocaasi yimaadaan lama filaan, in loo istaago, loo gurmado, isla markiiba loo dhaqaaqo. Waa dowladnimadu waa taa. Marka shacabku wax wada qabsado, wixii ka dhiman dowladdu ay dhammaystirto, qaabkaasa horumar lagu gaaraya. Ayadana waan ugu bogaadinayaa qoladaas. Waxaan u soo jeedinayaa shacab weynaha in ay u dhagan nuglaadaan awaamirta talooyinka ay wasaaradda caafimaadku siinayso. Nadaafadda ugu horeysa, gacmaha ka dhaqo, ka fogow ninka qufac haya ama hindhisa haya, ama haddii aad xanuun isku aragto, hargabba hadduu raba ha ahaadee, joog gurigaaga, ku eko meeshaada, ummadda kale ha halakeyna, dhibaataha u soo jeedin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii su'aalaha diyaar. Waya gudoomiye, waa mahadsan tahay. Waa Soomaali Cable. Waxaad sheegtay in aad soo dhaweynaysaan golihiina shirkan lagu baaqay ee Muqdisho ayada laga hadlay. Waxaa jirtay maalmihii ugu dambeeyay hadalheen muran siyaasadeed dhalisay in matalaad loo qoondeeyay gobolka Banaadir, aqalka sare xubno ay ku yeelanayaan 7 xubnood ayaa la shaaciyey, welibna loo qaybinayo 4-5. Goluhu sidoo u arkaa matalaadaasi aqalka sare 7 xubnooda? Waa mid dhawaaqa iyo qaylada keentay. Goolka Banaadir bulshada degan, bulshada degan baana aayaha Banaadir inay ka hadasho ay tahay. Laakiin waa kuu talinayaa anaana taladii sheeganaya, taasi waxaa weye xilligeedii waa lasoo dhaafay 4.5 baa lagu qaybinaya gobolka Banaadir. Dadka degan ee Banaadiriga ahay meel kale matalaad kuma haystaan. Marka in loo taliyo oo 4.5 wax loogu qaybiyo, waxay keenaysaa in dowlad goboleedyada kalena wax laga siiyo ay ku yeeshaan matalaad. Marka waxaa xaqa ah dadka degan inay ka hadlaan, ay ayagu taladooda iyo fikirkooda soo jeediyaan, lagala tashto. In badan baa loo talinayay, cashuurahooda iyo dhaqaalahooda loogu talinayay, kuwii matalahayay loogu talinayay. Marka xilligii waxaan filayay dadku waa baraarugu, hadda waa soo jeeda. Shirarka hadda ugaasu ku baaqaya, la isugu imaanaya, ayayna mid dhabta ah ka imaan doontaa hadii Ilaahay yiraahdo.